هاي قيارتها سود وادا كون سكابق سكاشني سديدي صوت أفريكا واحد جوجين سينسي هاي نقاس اي صوت دستي دولة مريكنكا لكن واحد سوقار هالكاسيتي ايدا توقع سينسي هاي دي واحد الى لنايين كو ورديالا اسلاماركي واحد لغوصو توريا بمبو وحن هالكا كدليان وردياشي واحد هالكاس لغ افضوبانيا سينسي هاي دي سينسي هاي دي مركي لاف دبتو ايدا واحد لقرينيا حاضرين واحنا لغا قاضيا لرك ايوتين واحد لغولي يا تهدين لما انتود وحي داهيين ما نقانو ادعان هني كبعدين واحد لغولي يا واكو قولي ستين والكل كان واحد اسك بعديا واحنا عاركينا ايدنك مريكنك او شير هيستو وحنا كهد لايين سينسي هاند الاف دبتي وحنا داهيين سينسي هاند داس هاديك عمتو كو ديغان برع دا سيتي واحا لغي يابا اني سو سارا سينسي هاند دا سيتي وب حاليس اه او ادونك حاليس كو اه واحا عيدن كو جري نين لغو مغا عابو مورغان مورغان وان نين ادو فهمسن افريكو ايو قاب كيدا واحا لغا وريسن هاي اسيا سينسي هاند دا سيتي حالك لغي كرو ايو سيزلو اف دو وكرو واحاق واحا عاركينا مورغان او لو كل مايو جرنال شيرمان وحنا كعنتو قلنيا ورقه سر اه وحنا اركينا جرنال شيرمان او ورقدي اقرينايو وحنا كو قرنيد او قوليسين قرشين هنا موشن كينا هلكا ايو كو سو دمهدي وحنا اركينا جيكي جان او كميد اهاي ايدنكي توغد اهاي او افتوناي سينسي حندا جيكي وحا لا سو رعدي هليكوبتر وحنا اهاي اسيغا ميد انا وحبا حسوسيني جاكي وحيدسك بعديا وحا سو كارايو قلوين افريكان اهاي كواس او اسيغا عابيين نينكي او كاميناي وحو كوليهاي كوارن حالادادا لكن اسيغا ما اوغينين ما نعقوني لوقدي كو layan dadkaaniti jaaki waxa la weydiinaya magaciisa wuxuuna ku leeyahay aniga waxba ma xasuusto wuxuu ku cilinayaa magaciisa wuxuuna ku cilinayaa mar badan oo ma ahay oo ka wado kuma ahay gruubka afrikaanka ahay inkii hoggaaminayay wuxuu u bixinayaa oo ma ahay wuxuuna ku dhijinayaa magaciisa jaaki asiga ma aheynin mid xasuustiisa joogto waxana kaluntay xasuusta jaaki wuxuu soo baxayaa banaanka wuxuuna la saaxiibayaa wiil aad u yar sidoo ugu bartaa asiga luqadaaniti wiilki wuxuu ku ciyaarsiinay dhagaxyo jaakina waxaas kama helinin wuxuu rabo inuu ka barto luqada jaaki wiilki yaa wuxuu weydiinayaa asiga halka uu ka imaaday iyo aad ma u dheertahay ama way dhowdahay wiilkii yaraa wuxuu ahaay mid kaaga ciyaaro dhagaxyada jeekiina asiga kama helin waxa halkaaga tagaya wiilkii yaraa jeeki oo yaaban asigana wuxuu kasoo tagayaa halkaasiiti wuxuu wadada ku arkayaa libaax ilmihiisa laakiin intuu ilmihi libaax ku ciyaaray waxaa soo weerarayso libaaxadii dhashay caruurtan wuxuuna ka fuulayaa geed jeeki waa laga soo gaarayaa waxaana ka soo gaarayo dadkii asiga oo la joogay jeeki waxaa la geynayaa asiga meel ay taalay diyaarad burburtay wuxuuna jeeki isla markii bilaabaya inuu soo xasuusto waxyaabaha qaarkood sidoo kale halkaasii wuxuu ku arkayaa qabuurada asxaabtiisa laakiin asiga ma aheynin si wanaagsan qof wax soo xasuusto waxaa la gaarayaa waqti habeen ah waxaana halkaa ka jirtay xaflad dhaqameed ee qabiin dadkii afrikaanka ahaa jeeki wuxuu ahaa mid daawanayo asiga xaflada waxaana uu maanayo mid ka mid ah dadkii halkaa joogay wuxuuna u wadiyay war news ah waxaana raacayo qolooyin kale asiga waxayna arkayaan baabuur marayso meel shisha jeeki waxaa la siinayaa itoonbir oo ku eego gabaarida jeeki wuu farxayaa wuxuuna leeyahay waxaa la gaaray waqtigaan bixi lahaa subaxdii jeeki waxaa la siinayaa dhar waxaana u duceynayaa oday xaafada jeeki oo soo baxaya wuxuuna arkayaa gaari meel yaalo gaarigaasiiti waxaa ag joogay nin ninkaasna waxaa cunay mas halkaa joogay jeeki wuxuu bilaabayaa ninkii inuu badbaadiyo wuxuuna ka dhuuqay ninka maska halkuu ka cunay laakiin halkaa waxaa joogtay gabar gabartaasiiti oo ilaalinaysay ninka waxayna la dagaalaysaa jaaki magaceedan waxaa la lahaa yuki gabadhii waxay isku dayaysaa jaaki inay toosh ku cabsiiso laakiin jaaki asiga wuu ogaa tooshka inuu waxba ahaynin gabadhii wuxuu umalaynaysay jaaki albestein afrikaan ah oo iska degan duurka jeeki gabartii wuxuu leeyahay isdeji asiga ma hadli karin sababtoo ah waxyaabaha oo ku badbaadinayay ninkii ayaa wixii afkiisa ka dhigay mid aan hadli karin carabkiisu wuxuu noqday mid weyn laakiin jaaki wax kasta wuxuu ku fahamsiinayaa gabadhii qaab dhagoolayd jaaki iyo gabadhii waxay caawinayaan ninkii waxayna soo saarayaan gaariga asigoo filimba ugu dhigay qumbe jeeki gaarigii markuu soo wado wuxuu ahaa gaariga mid tartan ku jiro wuxuuna kaalinta kuwaad gelinayaa asiga ninkii xanuunsanaa iyo gabadhii gabadhii waxay weydiinayaan qolooyinka halkaas joogeen ninkan calbisteenka ah halkay ka keentay waxayna leeyihiin ninkan waa miritiri waana ciidan qaas u tababaran waxay ku leeyihiin ninkaaniti wuxuu isticmaalayaa qumbaha qumbahan waxaa isticmaalo ciidanka qaaska u tababaran ayagoo ka dhigayo filimbo jaaki oo lala yaaban yahay waxay isku dayayaan qolooyinka halkaa joogeen inay wareystaan laakiin asiga ma hadli karin ugu dambeyntii jaaki waxaa ka soo fakanaya hadal wuxuuna gabadhii ku leeyahay aniga waxba ma xasuusto waxay iga luntay xasuusta xitaa ma garanayo magacayga gabadhii iyo jaaki waxay isku soo raacayaan cusbitaalka waxayna ku leedahay waxaan kuu geynayaa dhakhtar waxaan arkaynaa morgan oo la hadlayo jarnaal sheerman wuxuuna ku leeyahay qolooyinkii mushinka fulinaya dhammaantooda waa u qubaynay hal qof kama noolo mana la ogaanayo sirteena waxaan arkaynaa jaaki oo sugayo dhakhtar waxaan halkaa u imaanayso gabar gabartaasiiti oo ahayd wariyo waxayna ka soo racday halka uu jeeki tartanka ugu guuleysanayay gabadhii jaaki waxay weydiinaysaa su'aalo laakiin asiga wuxuu ku leeyahay ma aqaan cidaan ahay jaaki wuxuu u soo gelayaa dhakhtarka dhakhtarkiina wuxuu u sheegayaa inay maskaxdiisa naqatay mid isku yaacsan waxaana dhaawac soo gaaray qayb ka mid ah maskaxdaada laakiin dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay adiga hadda waa caafimaad qabtaa wax dhib ah ma qabtid orod u tag police stationka kabacdina waxaa weydiisaa cidaa tahday ayaga ayaa soo sheegi doona cidaa tahday iyo magacaaga jaaki iyo gabartii intay soo socdeen waxaa ka hor imaanayo saddex nin waxaan u sheegayaa inay yihiin qolooyin u shaqayso CIA-da jaaki wuu la yaabanaa waxay ka rabeen asiga CIA-da waxaan la
لو كينا جيكي مورغان مورغان وحو ويديني سؤال بدن وحو نكولي يحي ميقا قفوت ايا نول عديق ايو ياكالي او نول ايشاك رونتا جيكي وحو لي يحي ما قانو انيقا وحاك هادلي سيد مورغان وحو كوبريريا نينكا نيتي وحو كوهادلايو وحو نسكايك تيكي هالكا سيتي مورغان وحو وعيا نينك او قابي جاناي اصيقا سيني سيحاندا وحو لي يحي سيني سيحاندا سيتي وحال ربا سيدو او دخسيها بدن انا كو قابت شقضوضا وحن عركينا سيني سيحاندي او لقص بايو وحن جوغي ميل لغو سميو اوبكا باقلو جيكا لكن نسيب درو ميشي وحكا دعايو قرحيو وحن قوبنا يان فرون جيريدي هالكا يالي دمان مطوردي هالكا وذي يالي جاكي وحو تغيا بوليس تيشنكا وحن كولي يحي وحن ربا انا اوغادو حدان حي لكن نينك وحو كولي يحي وحكا ستو داتي بيسكين كوزاف سناي ويقوبتين جاكي وحو مانا يونين وحن كحريا هالكا سيتي وحن لوصو كحسن جاكي ميل وحن او مانا يونين سود وطي جاكي وحن لقولي يحي حسوسو ميشا كتميدا ايو عدا تحدي جاكي اي اسحاب تيسا وحي حاين اوغ لسو اروبيه وحن لغسو اروبيه دوميدا دعالة ديدا لما انتو وحي اوكال لشتي دال كالدوان وحن لقو دي ان لدلو وحن لجريا كنترولكا ديارادا سيزا لما انتو دا لو دلو ميد كميدا اسحابتا واسطوريا وحنا اسكو ديا انو سوقبتو جاكي جاكي وحكا بحسن يا نينكي عسيقنا وقصد دبا دحيا جاكي يا اسحاب تيسا وحي اسكو باين هالكا سيتي جاكي وحن لطوسيا باس بوري ديسا وحن لولي يحي وحو البو واد اكتاي وحن ربتا انا شكتي سرتينا وحكو قراحي جاكي هالكا سيتي وحن لوغو تقيا حلنين وحن لولي يحي ودمي نينكان عسيقو دن جاكي لكن وحن لوغو يقاني انو عسيقا وقت كو قادن دلك تدك وحن هالكا كدليا دمانتوضا وحن كسوفا كانيا ميشو كحنا وحن سو قادنيا تاكسي وحن ايمانيا وطيل كويالي مغالدا وحن هالكاس جوغين لونين وكسوغيسي جاكي سيسو كالي هالكاسيتي وحن جوغتي قبرتي وريا هيدي كريستين وحن ربتي جاكي وحن كولي دهي وحن ربا انا كا قادو مرايسي جاكي ني اسيق امجيدي وحن سيتي جاكي وحن سو عرسيناي نمكي وصو درسدي مولكن وحن ربين جاكي اني دلان ايكو كوري داي حبادو جاكي وحن كسو بحسنيا هالكاسيتي وحن عركيا قبرتي وريا هيدي كاري ودتي وحن كولي يحي عن كعررنو هالكانيتي لكن سين لما فلانا جاكي وحن كورك عركيسو قبردي مالنتي او سوبي بادينا يوكي وحن كولي دحي وان كسو راعيا لكن جاكي جانس وما حينين وحن لك حينيا غاريغا ايدو سارنيد وحن سو برسنايين اسيغا توغدي وحن سو دحمريان سوق غاريغا وحن ودي قبردي تقاني غاريغا حينتا او لوغو تلاغالي ترتنكا وحن هيد يوكي وحن اودي سيان عاديين غاريغا توغدي اي بوليسكن وحي هاي كوانا سو قبا كيرين ايكا جاكي اي لبدي قبلود ايكو مرايو ميل بوندا اه وحن سو برسناي كوي كاتيرسناي توغدا لكن وحن كو دفنايان غاريغا غاريغو كديرا وبوندادا وحن بدبادينايا جاكي وحن اوغو تغيان هلكا سيتي ايكانا ما اهين كو مر دنب سو عيرسدو جاكي اي قبدي وحي مانايا ميل وحن كنا سنايد هلكا سيتي جاكي قبدي وحي ويديناي سؤالو يا تخدي جاكي ني وحو كيابنا سؤاشاس اسي كو سونا نقتي وحو جاكي فوليا بوندادي كوركيدا وحن كوليهي يانا انيغا سي كور اه وحن كيابنا اسيغا دكان عيرسناي اي وحي عيرسنايان يوكي وحي اسكو داي دونتا جاكي ني كقاادو صبر لكن كريستين ويديديسا وحن كوليداي صبرته ما جيخلي انيكا جاكي وحو اسكو داي ياسيغا انو قلوينكي سي ايدا وحنا تليفون كا قبانايو مورغان مورغان انتو لهاد لاي جاكي وحو اوغانايا اسيغا انو جوغيو ميل او دو اسيغا وحنا كا اركاي داقدا مورغان موكو تليفون كا دميستو وحا لهاد لايو جيرنال شيرمان وحنا كوليا نينكان وان لو دميا اسيغو دن وحو فشيليا سيرتينا وحنا مورغان قيدن كو امريا اني ديلان مانت كا بعدي ميشو كو اركان نينكان جاكي او ميل فديو وحو كو اركايا كريستين بورسديدا جيد اود قاده اه يو كاميروين يو وحياوه كاله وحنا كا شكينيا كريستين وحو كوليدا ها ani waxa u shaqeeya CIA da wuxuu jaaki ku leeyahay waxa taa qiyaanulay waana qiyaantay laakin kristin wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay CIA da saxda ah laakin kuwaas kale waa ku tuuga ah intee wadin warka waxa soo weeraraayo morgan ciidankiisa wuxuuna la dagaalamaya morgan ciidankiisa wuxuuna ka baxsanaya halkaas intii markale wuxuu isku dayay jaaki inuu wuxuu CIA da laakin nasiib daro waxa ka qabanaya morgan taleefanka wuxuuna ku leeyahay adiga intaan dhiman waxa ku roon inaa gacantana soo gashid aniga ay ku badbaadinayno isoo dib laakin jaaki wuxuu ku leeyahay isoo qabo hadii ay soo qabi kartid jaaki wuxuu weerar ku soo qaadaya morgan iyo seenisyahanadii meesha joogeen wuxuuna ogaanayaa asiga wax badan wuxuuna ku socday saqafka kore ee dhismaha seenisyahanadii waxa lagu leeyahay waa inaa si dhaqsa ah u soo saartaan bubkaasiiti oo kumaadi karo dunida oo dhan haddii kale waan idileynaa seenisyahanadii wuxuu ku leeyihiin waxaan u baahanahay lacag aan ku qarash kareyno waxa rabtiin laakiin waxaa bankigiisa furaayo morgan iyo jeneraal sherman waxayna ka tegayaan akoonkii oo furan jaaki wuxuu kasoo gelayaa qaybta kore wuxuuna halka ka xadayaa anjalad ay ku jireen waxyaabo fara badan oo sir ah laakiin jaaki waxa ku soo dhacayso fikir kale wuxuu bilaabayaa akoonka lacagtii ku jirta oo dhan inuu u diro hay'adda carruurta adduunka jaakin wuxuu ku naqaynaysa lamarkii qaybtii kore markay imaadaan halkaasiiti waxay arkayaan lacagtii dhan oo la dirsaday wuuna xanaaqayaa jeneraal sherman waxaana halkaasiiti loogu wacayaa ciidanka dhammaantiisa waxaan lagu leeyahay halkan waxa joogo jaaki waa inaan noo keentaa midkiisa jaaki wuxuu bistoolad ku qabanayaa oo u tegayaa morgan morgan wuxuu ku leeyahay maanta kabacdi waa dhimatay laakiin morgan wuxuu leeyahay waxaan hayaa aniga cidaa tahday waxaana kusoo xusuusinayaa wax kasta ha tahday jaaki wuxuu iska dhigayaa bistoolada wuxuuna isku dayayaa inuu iska baxo laakiin morgan wuxuu ku
qawanaya bistoolada jaakin wuxuu garacay halkaas city jaaki asigoo soo baxay wuxuu banaan ku arkayaa nin ninkaas city wuxuu ahaay nin ku takhasusay dagaalka sidoo kale waxa la socday intaankiisa oo ah mid ka daran jaaki wuxuu ku leeyahay halhal igu soo baxay wuxuuna garacayaa labadooda halhal ka bacdin wuxuu bilaabayaa inuu ku goobtaan jaaki laakin jaaki wuu iska cilinayaa wuxuuna ka soo dhacayaa saqafka kore ee dhismaha jaaki waxa cilinaysa meel meesha city wuxuu bilaabayaa inuu iska jibiyo muraayada wuxuuna halkaas city u soo galayaa gudaha laakin halkaas city waxa joogay morgan oo arkay asiga wuxuuna leeyahay oo fagtay qabta asigoo soo cararay wuxuu arkayaa gabadhti u shaqeynaysay si ayda Christine waxna ku leedahay soo bax waxay wadatay gaari yar laakin Jackie uu aamin weynayaa laakin danta ayaa ku kalifayso waa la xirsanay uu isku soo fuulayaa Jackie wuxuu arkayaa dad badan oo cararay wadada laakin asiga moosan ogeynin dadka waxay yihiin Jackie wuxuu ku dhahay asiga dhaqso orod oo carar yana soo qabanin laakin Christine waxay ku dhaysay isteji wax kasto aniga ayaa dhameeyay waxa la bilaabayaa in la xiro buundooyinka kala qaybinaya magaalada oo dhan waxaan halkaas ii tuluu qabanayaa Morgan iyo dhamaantiisa wax la shaqeynayay Christine waxay ku raaxaysanaysaa Morgan waxayna ku guuleysatay mushinkeeda inuu soo qabato tuug weyn oo ka dhex shaqeynayay siyaacada filmkeena maanta wuxuu ku dhamaanayaa halkaas intaan ku kulmayno film noocan camal waxaan kaaga tagayaa bye bye.